waxay dhimanaa waalan mise dadka aqalada iga kiraysanayaa waalan aqalladii aqalladii ku jiriddii bay ku qurux badnaayeen waa kanoo laga wada dareer waa kanoo bisado iyo jiir iyo uska iyo qashin baa dafka noqday markaas ma dadkani dee haddaba hay dhimanaha alaa waalane wixii soo galay ha soo galo kii durmaan ku tumay ha ku tumo ya hadda kadib midna la hadli maayo dadkiibaa isu kii wada sheego leh nimaaragta intuu cabo maqlada ha kikii reysanina wuu dibacdiciya dibcadi waan iska bedeli hadda kadib waan tegey radioan tegey radioan ka sheegin barnaamijba ma samaysan ba odhanayaaba odaygii intuu cabo wuu iska bedeli maaragtaane dabeecadi xumayd aqalay ka karaysa waa kaa qalin naga karaysa wariya aqal kiraa ma dooni kaale iska daa